بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت أو أي بشي تهي تدبادي بشي لبي يتمناد لبدا كوني كوبي لباتنك وحان جوغنا ونقصو غنى هاي سكول كنور الدين سكندري سكول تو شيخ مدر أنا قوة معمولي سكول كا مهد عبد الرحمن محمد عوكي وحان دوني حق امتحانك كساب سيسانينا نهلك إن شاء الله تعالى aan ku soo bandhigno run ahaantii imtixaanka kalka labaad iskuulka marka loo eego ka ah si kale marka aan u dhignana noqonaya teeramkii koobaad ama mid teeramka waxa loo yaqaano waxa uu noo bilaabmay maalintii shalay ahayd oo ku beegnayd 6/12/2020 run ahaantii wuxuu noogu bilaabmay jawi wanaagsan oo aad iyo aad u fiican run ahaantii inta ka bacdi aan waxaan isla ognahay oo imtixaankaasi wuxuu socon doonaa insha Allahu ta'ala 2 isbuuc waxaanu dhamaan doonaa ugu dambeyn 15ka bisha hadii Ilaahay nafteena u daayo taas oo ay ardaydu gali doonaan maaragtay ay gali doonaan fasax yar oo kooban fursadan waxaan doonayaa inaan uga faa'iideysto 3 qodob oo runtii noo suurta galiyay inuu imtixaanku si fiican oo qiimo leh noogu bilowdo isla markaana aan rajaynayno si wanaagsan inuu noogu dhamaado number 1 waxa weeye waa dhanka ardayda run ahaantii ardayda Nuruddin gaar ahaan ardayda Nuruddin Secondary School 2 waxay muujiyeen dadaal maxaan ku dhahdaa iyo awood fara badan oo aad moodo inay galiyeen xagga ma garanaysaa akhriska iyo diyaar garowga imtixaanka. Ardaygu runtii wuu soo gelayaa fasalka, wuu fadhiisanayaa, wuxuu qaadanayaa imtixaankiisii si yaroo fudud oo aanu macallinkii ilaalinayo ku dhibtoonin ayuu run ahaantii u rawaxayaa markuu warqadiisa dhameeyo. waxaan runtii u hoggaansan yahay waxa la wixii xeerarka iyo shuruucda imtixaanka ahaa ee dugsigu lahaa ayuu aad ugu hoggaansay. Aad iyo aad baan markaa ardayda u bogaadinaynaa. Waxa kale oo marnaba aan la hilmaami karin run ahaantii macallimiinta oo iyaguna door ma garanaysa mas-uuliyadeed qaatay imtixaankaasi intii uu socday mar walbana runtii qaata oo run ahaantii macallinkii dee waa invigilator, waa xaweeyaan, waa ilaaliyihii imtixaanka. Marka mas-uuliyadda koowaad ee fasalka marka ardaygu imtixaanka ku jiro waxa iskale macallinka, marka macallinka ayuu baa run ahaantii isna hawshiisii si fiican macallimiintu way wataan, way dadaalayaan run ahaantii, khayr Allah ha siiyo. Waxaan leenahay macallin waa dadaasheen, mas-uuliyaddii aad iskuulka u haysayna in badan waa ka soo baxdeen halkaa ka wada siilo la bilaabo insha Allahu tacaala. Waxa kaliya oo nadihayna waa dhiirigelin. Waxa kale oo aan marnaba la hilmaami karin insha Allahu tacaala oon doonayna inaan ku soo gabagabeeyo maamulka guud ee iskuulada Nuruddin haday noqoto Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, maamulada sekondariyada gaar ahaan maamulka sekondariga Ismaaciil Maxamuud Cakuush, iyo maamulka run ahaantii qaybtan aan joogo ee maarta aan wada shaqeyno oo run ahaantii si qurux badan oo hufnaan iyo aqoon iyo xilkasnimo ah runtii aan u wada shaqeynayno oo run ahaantii wax kasta oo maarta haday noqoto aqoon, haday noqoto tabantaabo, haday noqoto magaranaysa hogo tusaaleyn, intaba maartay waayo aragnimo fara badan aan ku wada shaqeynayno. Si guud waxaan u rajaynayaa guul ardayda reer Soomaaliland ee imtixaankii teeramka koowaad u bilowday. Guul baan u rajaynayaa, waxaan si gaar ah guul iyo barwaaqo iyo bashbash u rajaynayaa ardayda Nuruddin Schools. Waxaan si gaar ah insha Allahu tacaala mar kale aan guul u rajaynayaa geljira geel uu wada jiraa baa ilaahay uu kala jiraa ardayda Nuruddin Secondary School 2. Khayr badan baan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.